madaxweynaha dawladda Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa maanta si rasmi ah u daafuray bandhigga buugaagta nugaal oo socon doona muddo 2 maalmood ah. Madaxweyne Dani ayaa bogaadiyay bandhiggan wuxuuna muujiyay sida dawladdu muhiim gaar ah u siinayso afka, dhaqanka, qoraalka iyo akhriska, isagoo ku dhawaaqay in dawladdu sameynayso guddi qoro sooyaalka taariikhda Puntland. Bandhiggan ayaa waxaa ka soo qayb galay qorayaal abwaano ka kala yimid gobolada Soomaaliya. Ujeedka bandhiggan ayaa waxaa sharaxay guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Nugaal, Xasan Cabdirasaaq. Ujeedada ugu weyn aan ka leenahay waxa weeye in la aqoonsado hal abuurka dhanka qoraalka, suugaanta iyo tiknoolajiyada, in la helo madal sanadla ah oo ay dhalinyaradu ku soo bandhigaan aqoontooda, hal abuurkooda iyo doodo wax dhisaya oo quseeya xaaladaha dalka ay markaa tahay. Dowladda iyo baraha sektorka waxaan ugu baaqayaa in la abuuro jawi iyo framework ay dhalinyarada dalkooda wax ugu biiriyaan, taageero hal abuurkooda, loona sameeyo maalgelin. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in la sameeyo goobo public ah oo kaydiya aqoonta sida public libraries-ka ama sida uu siiyo xusay saaxiibka. Dhalinyarada aan ka mid ahay waxaa hor iyo harraan mas-uuliyad naga saaran tahay horumarinta nafteena, bulshadeena iyo qarankeena. Mas-uuliyaddaas waxaa looga soo bixi karaa aqoon kororsi, xirfado la samaysto, dadaal iyo iskaashi. Nolosheenu reer guuraabay ahaydoo akhrisku iyo qoraalkuba wayna gu yaryahay, laakiin aan ogaano inay tahay waxyaabaha xadaaradda iyo ilbaxnimada bulshooyinku ay ka bilaabmaan, waxyaabaha dhalinyarada garaadkooda kobcinaya ama bulshada kor u qaadaya, dilka iyo dhaca iyo qabaliga ay nagu badan, waxyaabahan kuga gudbi karayno ayay ka mid tahay. Aad baan u bogaadinayaa dhalinyarada soo abaabushay kulanka madaxweynahana, waxaan ka codsan lahaa inuu dhiiri geliyo dhalinyaradan, hadday tahay maktabadda ay sheegeen iyo hadday tahay akhriska kaleba. Madaxweynaha waxaa kalaan ku bogaadinayaa inuu soo saaray wareegto uu kaga hadlayay bardhexdaasa afka in la horumariyo. Anigoo Hargeysa joogaan TV-ga ka hadlay ku bogaadiyey, iminkana anigoo si tuna waa ku bogaadinayaa. Maanta waa maalin taariikhi ah oo markii bandhigga buugaagta Nugaal, aad baan ugu faraxsanahay kulankan. Waxaan uga mahadcelinaynaa dhammaan ciddii soo qaban qaabisay, ciddii kasoo shaqaysay oo ugu horreeyaan dhalinyarada akhriska iyo qoraalka ee Nugaal iyo dhalinyarada mudan iyo ciddii kale oo gacan siisay. Waxaan leenahay maanta waa maalin farxadeed, waxaana ka codsanaynaa oo diyaar u nahay in sanad walba lagu soo bannaanigo Nugaal, gacan baana ka siinaya bulshadeenna. Marar mararka ka mid ah si arrintaa wax looga qabto ama isticmaarkii ka soo bilaabatay, waxaa la galay in laga fasaadiyo labada meelood oo dadkan ay ku tiirsanaayeen, oo ah dhaqankii qabiilkii ay kala deganaayeen waxaa loo bedelay qabyaalad inay sulayaan, diintiina waxaa laga dhigay firqado iska soo horjeeda. Qofka hal abuuraha ah waa qofka u jeeda dadku waxaysan u jeedin, macnaheedu inaa wax iska qortid lama rabo, laakin waxaa qoraysa waxaa rabaa inay bulshadaas ay taabato mustaqbalkeeda iyo aayaheeda. Waxaan ku boorinayaa in buugaag fara badan oo ka hadlaysa xagjirnimada in lagu soo bandhigo iyo dhibaatooyinka ay leedahay iyo foolxumada iyo falalka ka dhacay in la soo bandhigo. Waxaan rabaa halka inaan maanta uga dhawaaqo in ay Puntland ay yeelanayso State Library, maktabad maamul oo madax iyo maamul gaara leh. Marar badan waxaa maqashaan Soomaaha maktabadda qaranka adduunyada dhan way leedahay, National Library, State Library-na wuu jiraa. Marka siba aaba loogu wareerin madax iyo miisaaniyad aan u samaynayna ka shaqaysa, marka hore ka bilowda caasimada, kadibna dhammaan geyga Puntland gaarsiisa. Umal Khayr Cawad, MMTV Garowe. Salaam aleykum. Salaam aleykum. Waxaanu jecelnahay wadajirkiina qoys ahaaneed, ha u ogolaanay internet daciifa waqtigiina fiican in kaga ciyaaro. Dalba internetka fiber-ku ah mid xawaare badan, isku halaynle madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xubnaato.